maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay Sakariye Asad Faarax oo horay dil uga geystay deegaan hoostaga degmada Guraceel ee gobolkaasi. Sakariye ayaa lagu helay inuu dilay Allah u naxariistay Cabdullaahi Khaliif Faarax. Maxkamadiintiisuna waxa ay soo martay heerar kala duwan. Ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha toogashada ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wax uu faahfaahin ka bixiyay qisaasta maanta lagu fuliyay Sakariye Asad Faarax. taariikhdu markay ahayd 4 bishii koobaad 2024 xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyay maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku dhiigle Sakariye Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Faarax 21 sano jir ah ku dhashay degan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud kaasoo xafiiska xeer-ilaalintu ku soo eedeeyay in uu si kasa u dilay marxuum Allah u naxariistay Cabdullaahi Khaliif Faarax. taariikhdu markay ahayd 10kii bishii tobnaad 2023 falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. kadib dhageysiga garmaqalle kala duwan maxkamaddu waxay ku heshay dambigii lagu soo eedeeyay gacan ku dhiiglaha. taariikhdu markay ahayd 6 bishii koobaad 2024 kaasoo ahaa dil toogasho ah. xukun sanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud. taariikhdu markay ahayd 8 bishii koobaad 2024 waxayna maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah. taariikhdu markay ahayd 11 bisha labaad 2024 maanta oo taariikhdu tahay 21 bishii 11 2024 waxa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa. wabillahi tawfiiq. goobta toogashadu ay ka dhacaysa waxa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda iyo sidoo kale ehelada marxuumka. horay sidaan oo kale maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxay dilal ku fulisay shakhsiyaad dilal ka geystay deegaanada maamulkaasi.